waxaanu jecelnahay markaanu shaacinno inay reeban tahay in wadooyinka waaweyn loo soo baxo si aynu u ixtiraamno cayimaada aynu cayimayno oo lagu eg si aynu u sugno nabadgelyada. Dheer aynu soo soconnay aynu soo soconnay inay maanta ilaahayna gaarsiiyo si aynu u cayimno in isagoo iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland uu u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13 Noofambar 2017 oo inoogu dhacday sifo amniga, una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer nambar 2022 ee wax ka beddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey waqtigan aanu joognay ee ahayd 2017. Dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xeerarka kale ee khuseeya doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanada ama habraacyada ee had iyo goor ay soo saaraan komishanka doorashooyinku kana dhexeeya xisbiyada qaranka iyo komishanka. Komishanku isagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda ballaadhan ee doorashadu u leedahay, khaas ahaan doorashada madaxtooyadu, amniga iyo madax bannaanida dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo ogsoon in komishanku yahay hay-adda qarankani u hikmaday hawshaas culus, mas-uuliyaddaasina u gudanayay si cadaalada iyo sinaana oo waafaqsan qodobka 3-aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer nambar 2021 ee lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelkaba 2017. isagoo ka duulaya xuquuqda muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorasho ee uu dammaanad qaadayo dastuurka qaranka Soomaaliland qodobkiisa 22-aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtageliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaala waddankan Soomaaliland. Komishanka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Soomaaliland u soo jiiday sumcad badan, iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay waqtigan waqtigii ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireenna inay ku dhacday hannaan xora xalaal ah waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. Isagoo ka duulaya qodobada 83-aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah isla markaana qarsoodi ah iyadoo isku lamaanan, komishanku isagoo tixgelinaya qodobka 46-aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer nambar 2021 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho degmo iyo gobolba ee jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ku qancay natiijada kasoo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey
kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishanka doorashooyinku isagoo tixraacaya qodobka 38-aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Soomaaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 46-aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofambar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga kulmiye oo kala ah mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 5 sannadood soo socota. 2. Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5 sannadood soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen 23,104 cod. Percentage ahaan markaynu eegno wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysa 15.19% boqolkiiba. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,290 aan ku celiyo 226,290 cod oo u dhiganta boqolley 4.73% boqolkiiba. Waxaanu ku cadaynaynaa haddana Komishanka Doorashooyinka Qaranka in uu mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magabado, tenno magadmo, taladu.